wasaare wuxuu u tagay saddex xarumood oo ciidamada ay ku tababaranayaan isagoo u kurbilaya xaaladaha tababarka iyo inuu ogaado nolosha ay ku nool yihiin ciidamada tababarka xerooyinkan ku jira. Xilligan hadda ay saacaddu ay tahay labadii aroornimo ama soomaalida si u taqaana 8 oo habeennimo, wuxuu hadda kormeerka uu kusoo idlaaday xarunta dugsiga tababarka school Brazil. Si aad ka warqabtaan, waxaa jira ciidamo ku xareysan sugidda amniga caasimada oo dhowaan soo qalinjibin doona ama soo dhamaysan doona tababaradooda, kuwaasoo aan rajaynayn inay la wareegaan amniga guud ee caasimada oo aan rajaynayn inuu wax weyn iska bedelo. Ra-iisul wasaaraha ayaa u mahad celiyay macalimiintii iyo saraakiisha ciidamada booliska ciidamadaas tababaraya, kuna dhiirageliyay inay ka warqabaan xaaladaha nololeed iyo midda tababare ciidankaas. Sidoo kale ciidankaas waxa ay hadda ay qaadanayeen shuruuda kala duwan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo xeerka xuquuqul insaanka si ay u dhowraan amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed.